daawadayaal ku soo dhawaada ILO TV maanta waxaan idin helnaa barnaamij aad u xiiso leh oo ku saabsan geeska afrika gaar ahaan gobolka awdal siyaasadaha gobolka awdal xaaladda meesha marayso maanta waxa ay ag fadhiya suxufiya brone oo alaaba siyaasadda uga baratay suxufiyaan ku soo dhawaa marka hore bismillaahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan dhowahay waadna mahadsantahay dhowaan waxaa ka dhacay maran dheereen waxaa ka dhacay magaalada jidi ee gobolka awdal shir baa ka dhacay waxaa bal inoo sheegtaa noo faahfaahisaa waxyaabihii kasoo baxay shirka iyo yaa riixaya shirka iyo yaa maamulayo yaa wada shirka bismillah waa su-aal runtii aad iyo aad muhiima in laga jawaabo magaalada jidi horta waa deegaan bulshada gadabursi ay leeyihiin laakiin ay jiraan dadyow runtii maalmahan dambe sameynayo inay lahaansho cusub iyo dhulal cusub in la abuurayo oo kale iyo dad ku mashquulsan yihiin dadkaasina waa dad inta badan aanu ka hadalno oo qaar marti ku jooga waddanka qaar qaxootinimo kusoo galay qaar casabnimo ama dee gabari dhashay yacnii siyaabo badan oo bulshada gadabursi oo bulshada yacnii dad looga bartay soo dhaweynta iyo martisoorka inay yihiin iyo dad ku dhexnaaxay runtii haddii loo arko wax weyn inay meesha kasoo baxayaan dee shirkaa lamaba ogolaadeen laakiin waxaa loo arkayay meel ama bulsho ayahooga iyo waqtiga adag ee ku gadaa marka shiraya laakiin waxay noqotay goroyo geel baa la mooday se noqon weyday wax kalaa kasoo baxay shirkaa jiri markaa waxaa lagu tilmaamay meel ciise inay ku shiriso ciisena dhulka ma joogo oo dee dad yani meesha inaad joogto inaad leedahay waa kala labo dad way jiraan dee deegaankaasi ama xayska ku yimaada ama saa hore u sheegay dee bulshada la nool way jiraan laakiin inay dad deegaanka aho iyaga dhulku iskalahoo ya ab laga soo gaalo aho dee ma jiraan runtiina laba arrimood baa gundhigu ahayd inuu meeshaa shirka dhaco marka koowaad waxaa jira isbedelkii ku dhacay waxa loo yaqaano somalila ma la oran jiray isbedel weyn oo siyaasadeed mid dhaqaale iyo mid curid baa ku dhacay maamulka uu horjoogahaasi dee nikila muuse biixi waxa uu yani talo oola tegay ismaaciil cumar geelo oo nin aada u lafaguro arrimaha geeska afrika iyo sida loo karkariyo yaqaanana sida bulshada loo haga waxa uu runtii kasoo faa'iiday waxay ahayd maadaama bari ay sidaa ku socotay oo gobolada ICC maamulkooga gooni u go-een gobolada galbeedka in iyagana mushkilad laga abuuro si maalmo muuse uusii joogo waayo muuse waxaa ku furan dacwado badan oo koob ay ka tahay dee boqolaal iyo boqolaal dhalinyaro oo la laayahay wixii ay ku faani jireen 30 sano oo baaba-ay saraakiil dee nolol lagu hayo oo ceeb ku ah maamulkaasi waxa loogu yeero doorashada uu dib u riixay dad nidaam yacni siyaabo kala duwan adigu waxaa ku furan waxyaabo badan muuse garta muuse marka wuxuu u arkay fursad inuu bulshada gadabuursi oo dad deegaan ah oo waxaan lagu yeero somalilantaba dee yani udub dhexaad u ah in iyagana dabka la suro dabka awdal la suro waxay ka dhigan tahay hargeysa inay yani maamulkeeda uu maalmo sii jiri karo ama loo arki karo dee dabka awdal inta lagu mashquulsan yahay in ujeedooyinka guracan ee muuse uu wado oo ay qeyb ka tahay waxa loogu yeero in ummaddii soomaaliyeed isu imanayso oo la rabo in arrimo kale la unko inuu ka faa'iidaysto marka qodob waa qodobka oo waxaa iska bahaystay shirqoolkan muuse iyo ismaaciil cumar geenle dadka la adeegsaday waayo waxaa la adeegsaday kuwii ugu magacaawnaa reerkaas maamulka somalilan oo weliba iyaguna laba gardaaq ahoo somalilanta waxa loogu yeerana mushaar ka qaato kana arrimiyo jabuutina u shaqeeyo maamuladan dhan ama dadkan madaxda lagu sheega haddaan afka ku qalwaaxa beesha ciise jabuutina way u shaqeeyaan hargeysana way ka shaqeeyan waayo hargeysa maamulkeeda maanta si toos wuxuu hoos tagaa jabuuti oo ismaaciil baa wada marka arrintaasi ahayd ummadda gadabuursi oo dee dad indheergarad ah kama ayna marnaba filaynin in bulshadii iyaga la noolaa ay adeegsan karayaan aarah ah dhulka annaga leha laga guulo shirkaasi marka wuxuu keenay falcelin wuxuu keenay bulshada gadabuursi yani waayeelkoogii dadkii xeebaha deganaa dadkii dhulka lahaa wadaniyiinta inay wax iska weydiiyaan sidaad la socotay dee waanu baahinay odayaal badan oo ka falcelinaya falcelintaasi marka haddana waxaa loo arkay fursad kale in arrintii dogobyo lasii saaro la shido maanta markaa shir kale wuxuu ka furmay hargeysa
شركة عدنا إيه وحلو جوي إيريا أنت هذا الشركة هالجيسة على التهين محل رودر في مجال هذا كذي محل مشاكل جلسة سام على مجال هذا كذي جغرافيا هن أرتمال وحيكوت على استراتيجية وحيكوت على مال هالبولة وآه شيء قصده وحنا الشيء قنيو تصارع هدي مكسيلة على لقوق قبلها أنت سوكلة iyo hadii amade meel kale lagu qaban laa lagu hayo kale lagu qaban laa sida wajiga ay leedahay maanta ma yelateen ko